dhismahan oo ahaa mid qadiimi ah ayaa waxa uu ku soo dumay dad oo u ahaay hooyo iyadoo sidoo kale uu burbur xilliyad la geystay waxaana ka dhashay burburka dhismahan soo dumay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta la xaqiijiyay laba qof oo ayaa geeriyootay tiray intaas ka badan way ku dhaawacmeen dhismaha halkan ku burburay dadka dhaawacmaha ayaa la geeyay kamid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya goob joogyaal ku sugnay goobtan ayaa noogu warbixiyay khasaaraha rasmiga ah ee halkan ka dhashay maasha guriga ma soo dumay soo duntay manaarad ah guriga soo duntay dhalinyaradii oo shaacabayaan waxba ogeyn korkooda ka imaaday maasha marka cidna ma ogsheeyay weeyso qof wal meelo ka bixi waay qaar dhagaxa furistay rag uu horeeyo soo baxay kamid ahani ee wiilka ila socday qaar macnaa ayagana maasha ay ku jireen dhagaxa soo duntay waxa ahayn 12 loo qafad 12 qafad maasha fadhi wallahi tamam qafo la kubbay dhaawac laakiin la way dhimatay حقيقة واحد مرتين يلا ما يمت كم ذا قانا مت كم ذا عبك واي أسدوب أسكري واي الله وقت السنين أسدوب تلسك صلّي قدح آه وقت السنين آه والله قول مت بين سو قاري وعن سو قاري ما مرك دقمنا شنقاني يو قبل كبنادر يعني سوق جاري يو مرتين هي ما ضاضي هيك سوق جرمود هيك عمتي ده وعيدك القاعد استمرتيني جين الحمد لله خير الله سيو رجوا نفس واي عطا ماشي هيك هيك سوق ده هيك سوق ده بي الحمد لله هيك نسوق جرمود لو حماشة وكل ما دوا دنا يراس حبتي ده صفيعنا اسمه مكانه ويل واحد جرى حتى ماش قدر لده هاي أو سوى عي وقت أشكر وهذا ماش سجوا يوم ما تنت waxaa ma aanu xaar isbitaal macad taqaatirkii wixii dhararar ayaana macna meesii kala ayaan waqtiga aadina waxa arkayay wiilashaas xadii ahaayeen boo meesh ku dhex jiraan dhinaca kale gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo goobta soo gaaray ayaa waxa uusna ka warbixiyay khasaaraha halkan ka dhashay afartii ama 10ka subaxnimo ayuu burbur soo gaaray oo soo dumay qayb sare oo halkan ahayd soo duntay kadib dad shacaba oo guriga hoostiisa deganaa ayaa waxyeelo ka soo gaartay iyo dad kale oo meesha siyaabo kala duwan oo aan munaasib ahayn u iman jiray sababtoo ah xeebta waa meel ballaaran qayb ka mid ah ayay ahayd qaybtan markay soo duntana runtii saameyn xoog leh ay reebtay oo dadkii meesha ka dhigay ayay ku soo dul habsatay marka dhismaha markuu burburay kadib dhaawacyadii waxaan gurbad gaarsiinay maamulka gobolka Banaadir gurmadku markuu noo yimidna hawsha way noo bilaabatay annagoo maamulka aan markii hore ku soo baxnay ilaahay mahadiis waxaan ku guuleysanay oo aan ka soo bixinay oo ka badbaaday meeshaas dad gaaraya 12 dhaawac ahaayeen markii hore laakiin markii isbitaalada iyo goobaha caafimaadka la geeyay ayaa laba kamida ay dhimatay ilaahay ha u naxariisto 10ka dhaawacana hal kamida aad ayuu u fudud yahay waana qofka marqaatiga ah oo hadda nool oo si fiican u hadli kara asagaana report ka dhameystiran nasiiyay in dadku ay ahaayeen 12 qofood meesha ku wada sugnaa hadda marka tirada saxda ah oo dhaawaca sida saxan u dhaawacan waa 9 qofood iyo 2 qofood oo dhimatay deeq macalinkiina oo jeekay Zab TV Muqdisho moogtahay macmeel in shirkadda Somtel ay ku dhaafurtay wajiga labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado taas oo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hoteelada damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Samsung sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Samsung waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana todobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareega labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee taleefankaaga kadibna geli taleefanka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5000 waxaana ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhid lambarka gaaban ee 333